subax wanaagsan dhigiisayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saakiin heenana waxaa ka mid ah: maamulka Puntland oo si adag uga hor yimid qoraal ka soo baxay qaar ka mid ah ismada Puntland oo xal laga gaarayay xiisadda Boosaaso; guddiga maamul iyo doorashada gobollada Waqooyi oo isku khilaafay qabashada 16 kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka oo dhowaan la shaaciyey; maamulka Buule Burdo oo sheegay in dad badan oo ku nool magaaladaasi ay haysato xaalad bini'aadannimo; safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Britain oo sheegay in dowladda UK uu kala hadlay gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ay saameeyeen; gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo maayar ka noqoto magaalada afraad ee ugu weyn dalka Mareykanka; mid ka mid ah raggii ku eedeysanaa dilka weyriye Kamaal Khashoggi oo lagu xiray dalka Faransiiska; iyo koox caraysan oo xoog ku gashay xarunta guddiga doorashooyinka ee dalka Liibiya. warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna kaa hadaba waa subax 4 taariikhna waxay ku beegantahay 8/12 sanadda 2022 warkaan uu soo saaray axmed maxamed ibraahim waxaa la diyaaray xasan maxamed awis waad maasanta cabdiraxmaan gacal bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada dhageysayaal qodobadaasi oo faahfaahsan maamulka Puntland ayaa si adag uga hor yimid qoraal ka soo baxay qaar ka mid ah ismada Puntland ee xalka loogu raadinayay xiisadda Boosaaso. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Habeenbarkii xalay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa si adag looga hadlay go'aanka ka soo baxay qaar ka mid ah ismada gobolka Bari, kaas oo lagu shaaciyay in guryaha hubka gaadiidka BSF uu leeyahay agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano islamarkaana la dalbaday in aan la taaban oo furaha looga qaaday agaasimuhu. Warka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in guryaha hubka iyo gaadiidka BSF ay yihiin hanti dowladeed, islamarkaana waxay nasiib darro ku tilmaameen Puntland go'aanka ismada ku siiyeen Maxamuud Cismaan Diyaano. Puntland ayaa caddeysay in arrintaas ay meel ku dhac ku tahay sharafka dowladnimada, sidoo kale dhiirigelinaysa musuqmaasuq ah iyo boob lagu sameeyo hantida dowladda. Arrintan aan la qaadan karin sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay Puntland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidanka BSF ee Puntland ay yihiin lafdhabarta dowladnimada Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaana si gaar ah uga taageerta BSF dhinacyada tababarka iyo qalabaynta ciidanka ayaa la raaciyay qoraalka, sidaa darteedna cidna si gaar ah uma yeelan karto hantida hubka iyo gaadiidka ciidanka. Maamulka Puntland ayaa caddeeyay in mar waliba ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland, waxaana inaga go'an baa lagu yiri qoraalka madaxtooyada Puntland laga soo saaray ilaalinta amniga, xasiloonida, xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciga. Sidoo kale maamulka Puntland waxay amar ku siiyeen agaasimihii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF si uu u shaqo bilaabo agaasimaha cusub Maxamed Amiin Cabdullahi, sida lagu sheegay qoraalka. Xeeshada ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari una dhexaysa ciidanka BSF ee Puntland iyo madaxtooyada ayaa yimid ka gadaal markii xilka qaadasho lagu sameeyey agaasimihii ciidanka 24-ka bishii November ee ina dhaaftay, lana magacaabay agaasime cusub oo noqonaya Maxamed Amiin Cabdullahi. Guddiga maamulaya doorashada gobollada Waqooyi ee Soomaaliland ayaa isku khilaafay qabashada 16 kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka oo dhowaan la shaaciyey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya. War qoraal oo ka soo baxay xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashada gobollada Waqooyi ee Soomaaliland kana yimid dhanka Cabdi Xaashi ayaa sheegay in aysan yihiin qoraalkii ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillaahi ee lagu hakiyay 16 kursi. Qoraalka ay soo saareen xubnaha ka tirsan guddiga doorashada Soomaaliland ayaa waxay ku sheegeen in aan la bilaabin diiwaangelinta ergooyinka kuraasta la hakiyay hadda muranka uu ka dhashay. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in aysan yihiin qoraalku uu ku saxiixan yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillaahi, ujeedkiisuna ahaa hakinta 16 kursi ay shaaciyeen guddiga doorashada gobollada Waqooyi ee Soomaaliland, in gudoonka sare ee doorashada gobollada Waqooyi iyagoo la tashanaya uqaashi odayaal dhaqameedka beelaha ay asteeyaan kuraasta qoondada haweenka, in gudoonka sare ee doorashada gobollada Waqooyi dhameeyaan khilaafka guddiyada soo xulaya ergada 16 kursi ee la jaangooyay in la qabto doorashadooda ka hor inta aan la soo saarin jadwalkooda, in aan guddigu soo saari doonin jadwalka hadda kuraasta muranka uu ka dhashay,
in aan la bilaabin diiwaangelinta irgooyinka kuraasta la hakiyo dhamaantood ilaa laga xaliyo khilaafaadka iyo tabashooyinka jira. Arintan ayaana u muuqata in mar kale laba u kala qaybsami doonaan guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Maamulka Buuleburte ayaa sheegay in dad badan oo ku nool magaaladaasi ay haysato xaalada binaadannimo, sida warkan uu inoogu soo diray Bashiir Cali Daahir. Gudoomiyaha maamulka degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan Axmed Mahad Nuur ayaa ka hadlay xaaladda degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay haatan jiraan qoysas aad u fara badan oo ka soo barakacay abaar ku dhufatay deegaano hoostaga degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo haatan xaalad nolol xumo ay ku haysato degmadaasi Buuleburte. Gudoomiyaha maamulka degmada Buuleburte xilli aan kula kulmay magaalada Jowhar uu soo gaaray ayaa wax ka weydiiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskaasi xoolo dhaqatada ee abaarta ee saameynta ku yeeshay ee soo gaaray degmada Buuleburte, waxaana uu sheegay in haatan aysan jirin wax gargaar ah la gaarsiiyey dadkaasi, waxaana eedeyn u jeediyey hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inaysan wax ka qaban xaaladda abaareed ee ku dhufatay dadka ku soo barakacay degmada Buuleburte oo haatan go'doon ku jirto. Jira abaaro badan oo aan caadi ahayn oo ku jira sida aan wada dareensanahay. Intaba waxaa isaga yimid bulshada deganeed magaalada oo yacni abaarihii ay saameysay, dadkii tuulooyinka agaarka ahaa ayaa xoolihii ka dhamaadeen, beerihii ka la'deen, dhibaato badan oo abaaraha u keentay ayaa qabsaday. Kadib waxay ku soo qaxeen magaaladii ilaa laba kun dad gaaray ayaa magaalada kusoo qaxay, oo host community ku noqday dadkii magaalada ahaa. Dadkii magaalada ahaana awooddooda ayagaaba liidatay, oo soo dhoweyntaas oo host community ay ku noqdeen ayaa dhibaato kale ayaga lafteeda u ah. Markaas sidaa daraaddeed ayaa bulshadii ayaa waxaan u gudbinay adiga caalamka inay naga soo gaaraan. ICRC-da hadda dhibaato badan baa waddankii gaaray, waa usoo gurmatay, way timid. Haddana dadkii markii ilaa dhowr kun ay diiwaan gelisay ay arrintii meesha ku joojisay. Dadkii oo la dhiirigeliyey la soo qoray beneficiariskii la soo gudbiyey ayaa ay meesha ka guurtay, ay ka tagtay. Ma garan karno dhibaatadaasi meesha ay ka timid. Meesha caalamka iyo hay-adaha quseyso dhammaan waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi ka fiirsadaan bulshadaasi, yacni oo niyadda laga jabiyey bulshadaasi saameynta ay ku yeelatay oo haweystay inay wax loo qabanayo. Haddana wixii loo qabanayay ayna suuragelin oo sugaya ilaa haatan. Degmada Buuleburte ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ay Al-Shabaab gudoomiyeen, taasoo wax gaadiid aysan gelin. Inta badanna mararka qaar ay Al-Shabaab ay ka fuliyeen halkaasi weeraro ay ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa amisoonay halkaasi ay ku leeyihiin. Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Britain waxa uu sheegay in dowladda UK uu kala hadlay u gargaarida dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya. Cabdiqaadir Maxamed Khayr, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska, ayaa boqoradda dalkaasi kala hadlay arrimaha xilligan ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda abaaraha oo si weyn u saameeyay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska oo kala hadlay xaaladaha abaaraha ee haatan ka jira qaybo ka mid ah dalka, isagoo sheegay in dowladda Ingiriiska ay ballan qaaday in kaalin la xallay ka geysanayso xaaladaha daran ee xilligan ka taagan qaybo ka mid ah dalka. Dhanka kale, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska Cabdiqaadir Maxamed Khayr wuxuu sheegay in muddo 3 sano kadib ay qorsheynayaan in dhowaan la furo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada caasimadda ee London si loo dirdirgeliyo howlaha danaha labada shacab. In ay loo taabaqaado safaaradda Soomaaliya in la furo 3 sano ku dhawaad kadib markii la xiray, sidaas daraaddeedna aan u galno qorshihii sidaan ku fur lahayn safaarad Soomaaliyeed oo xoojisa xiriirka labada waddan, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo rabnaa inaan sab bilowno khidmaadkii loo qaban lahaa hawshii loo qaban lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, iyo jaaliyadaha kale oo dariska la ahba haddii la yiraahdo. Ummad Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa joogta waddankan oo u baahan inay helaan matalaad. Maanta waxaan qaadnay tallaabadii koowaad sidii aan uga taagi lahayn calanka dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed, matala ummadda Soomaaliyeed magaalada London. Sidaasoodna waxaan rabnaa inaan u xoojino xiriirka labada waddan
حق برشلونة حق جناسية حق سياسة ده وحيا الله كلا نجا عون كلا دول الإنجليزية يو إن أنا جانا حوجي نسيدي عن ماركتي دول جريدة هل كان دجنا أصلا من لهين مثل هذا الرسم عسى وهلا ما قاعد دول الصومالية دول الإنجليزية كم بدأ دول ده سيد وين أتاجرة صومالية يدونا كتاجر تار نعيدا دخلها يسيدو كلا سيد عيدا ماذا gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah ayaa waxa ay duq magaalo ay ka noqotay magaalada afraad ee ugu weyn ee dalka Mareykanka deeqa Cabdi Dalac oo ah gabar Soomaali ah ayaa qabatay xilka duqa magaalada South Portland ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka oo ah magaalada afraad ee ugu weyn ee gobolkaasi deeqa oo ka mid ah 7 xubnood oo la soo doorto oo uu ka kooban yahay golaha deegaanka magaaladaasi ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya oo qabata xilka duqa magaaladaasi dalkaasi Mareykanka hadaba iyadoo hadlaysay waxa ay shaaci ka qaaday qaabkii ololaha doorashada ay u soo gashay iyo siyaasadda ay golaha deegaanka ay uga soo gudubtay tartankii dhacay special election aanu qararay sababtoo ah ninkii district gayga ka ahaa city council ka ama dawladda hoose xildhibaanka ka ahaa ayaa shaqadii iska joojiyay isagoo laga rabay inuu 3 sano oo haatermkiisu hal sano kaliyo shaqeeyay marka wuxuu iskaga dagay wuxuu yiri I don't maratay ma u baahnaa ma samayn karo arintan waa arin culus oo igu adag ma qaban karo marka special election by South Portland samaysay aniga iyo oday kale hadaan aho waxa iska soo horjeednay maaratay deganaan magaaladan four generations awogis kale maaratay ku dhasheen oo business kula magaaladan marka waxaanu kaga badinay double numbers maanu kaga laba laab aanu uga badinay votekii marka sidaasan ku galay city councilka marka mar labaad haddana waxaa la soo doortay sanad ka hor markii hadeerto Biden President Biden election key marka qofna marka ay lama tartamaynin kaligay baan ahaa masha Allah marka tan waan ku guuleysanay warka subaxayad ka dhigaysanaysan idaacada kulmiye magaalada Muqdisho dawladda Faransiiska waxay gacanta ay ku dhigtay muwaadin Saudiyaan ah oo kamid aha rag ku aadsan dilka wariye Jamaal Khashoggi ka oo la tilmaamay in uu doonayay in uu isaga soo safro dalkaasi France ninkan waxa uu ka safrayay garoonka Charles de Gaulle ee magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska isagoo ku sii wajahnaa dalka Saudi Arabia sirkaal u hadlay booliska Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyay warkaasi ku saabsan in la xiray mid ka mid ah ragga Faransiiska uu doonayo iyagu ku eedaysan in ay dileen wariye Jamaal Khashoggi idaacadda RTL Faransiiska laga leeyahay ayaa sheegtay in qofka la qabtay lagu magacaabo Khalid Al-Utaybi oo xubin sare horey uga ahaa ilaalada aqalka boqortooyada Saudi Arabia waxaa la soo xiray inta uusan koreen diyuuradii ku soo jihaysnayd magaalada Riyadh ee dalka Saudi Arabia Al-Utaybi oo 33 jir ah ayaa waxaa la tilmaamay inuu qayb uu ka ahaa 26 qof oo Saudiyaan ah oo dawladda Turkigu ay u doonayso dilka Khashoggi ugu dambeyntiina xarunta guddiga doorashada ee waddankaasi Liibiya ayaa lagu soo waramayaa in dad caraysan ay si xoog ah ay ku galeen sarkaal u hadlay xubnaha guddiga doorashooyinka sare ee dalkaasi Liibiya ayaa warbaahinta u sheegay koox la magacaabay kacdoonka ama bakacaanka Tripoli ay si xoog ah ay ku galeen xarunta guddiga doorashada waxana la arkayay muqaal halka laga soo qaaday oo baraha bulshada loo adeegsanayay tani waxay carqaladeen doonta yujiray doorashada guud ee dhamaadka sanadkan ka dhici doonta waddankaasi Liibiya nagasiir warkii subaxna waanaga intaa